Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akhyaarta hawada nagala xiriiday. Ku soo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dibadiisaba. Waa mintan oo kale aad ka daawataan telefishinka Star TV xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa u diyaara anigoo ah Farax Dayax Weerar. Qodobada warkayaga ugu doorka roonle waxaa ka mid ah. Magaalada Caynaba waxaa ka dhacay mudaharaad xoogan oo lagaga soo horjeedo maamulka gobolka Saraar. Maamulka Galmudug oo amar ku bixiyay in la soo xiro nin soo bandhigay sawir uu ku sheegay Nabi Maxamed Nabad iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Ninkaasoo ku nool koonfurta magaalada Gaalkacyo. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro oo markii ugu horreysay ballanqaad u sameeyay cuqaasha Soomaaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland oo ka hadlay warar ay idaacadda BBC-du ka gudbisay Soomaaliland. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkayaga oo faahfaahsan. Intaynaan u gudbin wararkan iyo warar kale oo xiiso badanba faahfaahintooda ku soo dhawaada qadar xayaysiisa.